صقر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادة وايد وايد سلام عليكم. سو دوادة صبت برنامج كما سو قرين، لكن صدح صدح ما روا ان شاء الله بالملاه كريم صدح بانو كلا ساري دونا يعني محايا اذا صدح ذا لوضه يعني اذا كهر لي دونا وحويا انتوبي كبحسن انا اسكول حفر فرا مروا مر لبا ذا عاوا بان كسو نقونا هيا، لكن صدح بان كهر لها هيا صدح ذا كهر لها هيا وحويا لمبركو أفتوه يا فرها ينوجو هيو أفتوه يا فرها ينوجو هيو وأنا بقول قرك هذا اللي أفتوه الشركيس يا العك تعيد السيسة وأربع ما مشوا وين عالم كل لنا لسه عود الله قدها وذا أنك قب أنك قب أنك سوق بندونه وفهمسين تونا سرت ميلها كقرن سنتها سرت ميشة كقرن سنتها أنا دربنا كوي فينا عدنا أنا نتوشين عدنا أنا نقبقنا قال يا مسلم قف والبنا أنا أمسين إنه سدوا وياي ده عالم كتشوج أنا برت هذا لقو محكبة ذيو هذا أفريقيا تشوج أنا دولة ده هاي قصي ساي محكبة ذي وكو قف ولو با قف كاسلي هذا وكاشة السنت هاي أبى تاجر هوا aba maxay hayday aftuubka taageeraha u ah aba si bood gareeya aba meelaha laga si bood gareeya taageera saga laftigi safar baan ku soo godeyna way reesanka oo aftuube iyo dadka wata iyo dadka dhulboobka ah iyo qabaailada dhulka kala booba oo qolada wadata nin dulmid horta wax weey aftuub hadaa maqashid aba alqaacida aba ISIS وداد دول مرادين هيا وداد دول مرادين هيا او دول مفيتي وي اسو فيتي قف كنا دو سيدي سبا دول مراد سي هاي وحو اسكو داي هيا وح والبا وداد كو بابين كرا هادو قف كو دول مي اسو قاويو قف كاسو وحو ادونا ياسدو دول مي اسو قاويي وقف سورتا قليل هاي كاد دار ايا كاد قابمنا وكر هيا فور سامبل وغوي صوماليا صوماليا وكو وكالالايا هاي تاس عالم كو وغوي سينينا عوان كو صولاوان هيا سوغو لوكا بدن كو قران هاي هاي داي ان هادا انا ساعد ابا ساعد بربان كو هيا قف كو هادو غوري سي انتو بلا كسان قادو بلايا سان قادو الباب بدولا دغاي maxay hayd iimaalaan iyo karaamalaan intay ku dhacday oo waxba raadinaya miina baad uu sameynayo samtim isaga afar ku gudanta qofku markuu albaab dadu isku soo taago asaga ayay fari ku gudanta waayo maxaa ku dhigahaya albaab dadu waa kow waa dulmi number one aqalkaaga maxaa kaa soo saaray maxaa aqal kale ku istaajiyey أظن شبلي أنا هين أظن بيع مشتري تلك يدك وحطر هاي عشور لقى قاعد ولا له حساب طبعا هين أديق أو أسكري أه أو هب حم بارسن أديق أو أسكري أه ميل هذا كتش كاجر السنين ميل هذا دجاج كله هين ميل هذا محبك هاق السنين أسكر صعانة يسوق القلة يسمح هيك دجاجته برورتي أرجع كوين بس ما رو ترى هذا حتى أذن أجين
inay meeshaasi suurtagal ku noqon doonto. Meeshaas aad ku duulaysid xataa aadan ogeyn inay suurtagal ku noqon doonto inaad degi doontid inaadan degaynin aad og tahay. Haddana intaad dharka soo dhigatay oo diray soo xiratay ood qori soo qaadatay yaa aad meeqaad yaacaysid, hadba geesu ordaysid, hadba geesu yaacaysid, waayo waad og tahay dhulkan inaadan lahayn, waad og tahay inaan xooba kaa oolin, waad og tahay inay suurtagalba ku ahayn xataa inaadan degi doonin mustaqbal yuujarka boqolaal sano oo dambe, xataa inaadan degi doonin waad og tahay, ayaanu fahansiinaynaa caalamka. Xaakaa yaal baroorti orgiga ka weyn waa Alqaacida iyo ISIS-ka ayay waxay uga dhigahayaan marin ciidamada lagu gurahayo tukaraaq ee laga keenay Soomaaliland Burco iyo Berbera iyo Hargeysa. Waxay og yihiin, way og yihiin dhulkan inaysan lahayn, way og yihiin inay dameer baktiya yihiin ka lagu dilaa, way ogyahay wax suurtagala u suurtoobaysa inaysan ahayn. Laakiin why not? What's questionka? Weshin maraga saaran xuu yaha ciidamada Soomaaliland meel aysan kica kaaga dhisnayn, meel aadan lahayn, meel aadan ab iyo awow u degin, inaad qori intaa soo qaadatid aad tiraahayd anay xagga maa ka dagaalama. Who are you the fight? Yaad la dagaalami marka? Qofka aad la dagaalamaysid waa ayo. Qofka aad la dagaalamaysid hubka u soo qaatay guriga uga soo timaaday waa ayo. Waa qabiil dhul kale iyo qabiil kale oo la dhashay iyo qabiil kale ab iyo isri iyo awow iyo dhulka wadaaga. Adigana aan wax su'aale lagaa weydiinayn. Su'aasha yaa kaa weydiinaya? Dhulbahanta dhulkiisa ka dagaalamahayaayo majarteen baa lasoo dagaalamay, awadaalood baa lasoo dagaalamay. Taas waa waalida aan lahayn, maxay ahayd, aan daawada lahayn. Because qofku markuu waasho waa la daaweeyaa. Laakiin markuu weelan yahay waa la daaweeyaa, dhakhtar baa la geeyaa. Laakiin markuu miyir doorsoon yahay daawo ma leh, biyaa lagu rushayaa, meel baa la seexiyaa markuu hurdada kasoo kucu miyirsadaa. Laakiin miyir doorsoonkan aan maxay ahayd, hadday seexdaana aan miyirsanayn, ma aha dadkani in ay doonahayaan dhul inaysan degayn waa ogyihiin, inaysan waxba ka ahayn waa ogyihiin, inay dameer dhintay yihiin waa ka ogyihiin, inaysan wax ay uga socda oo uga kadhiisha aysan jirin waa ogyihiin. Maxay wadaan marka? Waxay ay wadaan maxay taa? Waxa weeyaan ISIS-ka siday inoogu faafin lahaayeen, siday Al-Daacishka inoogu faafin lahaayeen, siday Al-Qaacida inoogu faafin lahaayeen weeyaan, siday caalamka maxay ahayd ay been isaga gadi lahaayeen. Dhulbahanta qaybina raacsan tahay, cidi kaa gadan mayso. Dhulbahanta afar oday oo meel fadhiisa oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera fadhiya oo homeless ah, intaa meel soo tabeelaysid ay raacsan, dee kaama gadanayso? Dhulbahanta garaaduu leeyahay, aqaal buu leeyahay, wax garad buu leeyahay, waayeel buu leeyahay, indher garad buu leeyahay, kaama soconayso taas? Yaa kaa gatay? Qaramada midoobay warbaa ku dhurta waa ogna, adeer garaadna ma haysatid, caaqilna ma haysatid, wax ku daba socda mala afartan tuug ee mushaarka aad siisid aa meesha kuu fadhiya ku dhaheen, afartaana ma si bood garaynayno halkii aad ka timi ku noqo. Balse maxaa daba yaal halkii aad ka timi marka aad ku noqotid xisaab baa kuu taal, mushin lagaaga harahayo. Halkii aad ka timi ku noqo aba xabadha laguu geeyo, aba cod ha laguu geeyo, aba qalin ha laguu geeyo, aba cod ha laguu geeyo, aba xoog ha laguu geeyo, aba qalin ha laguu geeyo. Halkii aad ka timi marka lagu fariisiyo xisaab baa kuu taal, mush in lagaaga harayo halkaa aad maxay ahayd aad ka soo nacaleynaysid, xisaab baa kuu taal. Xisaabtaana maxaa kuu kalifay wixii gurigaaga kaa keenay? Why do you need fight? What are you doing? Maxaa ka samaynaysa soolaysanaag yacaan? What are you doing? Nothing. Waxa ku hadlaysa male qabiil baa la soo dagaalayay,
qabiilkaa gurigiisa joogta waa daarood, qabiilkaa gurigiisa joogta waa harti, qabiilkaa ahubka weyti waa harti, dhulka yaa iskale harti, yaa wax laga weydiinaya harti. Who are you for you Somaliland? Yaa tahay adugu? Cid wax kaa weydiinaysa ma leh. Laakiin qalinka iyo buuguna wuu kuu dambeeyaa, taariikh xumaana kaaga raacaysa caalamka. Ingiriis ba halkan maray, Ingiriis muu ku siiya dhulka? Ingiriis wax kaa weydiin maaya adiga. Qof kalena wax laga weydiin maaya, ninki Ilaahay dhulka ku beeray ba wax laga weydiinaya. Taasi waa kow, halkaasaan uga baxa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, horta Soomaaliyan ku dhex jira reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinku haade maba toostaan miyaa? Dhulbahaanta aniga la yaabanaa reer Muqdishow maba toostaan miyaa? Ilmaada rayaalo, idinku ma iska horudiinuun? Bahal riyaaba idinla dishay, war waa nala qarxiye un baa ku jirtiin. Waa laydiin sheega, war waa layda qarxiye, war waa nala qarxiye, war waa nala qarxiye, war waa nala qarxiye, war waa dhammaana, war maqaaxi baa la gala, war maxabaa la gala? Waxma urisaan, waxma urisaan baa u malaynaa, waxna ma maqashaa? War waddanka dharcad ku daadiya boqol goor baanu idiin sheegnay, dad dharcada ka maqaaxida lahu dharcad samayso. Alaa sayidi Allaahu Akbar markay taa soo shaqa taga oo aan la arkayno meel fadhiya, meel baa la fadhiisiya agaarkaa gaadhiga la dhigahayo iyo qofka ka dhagahaya iyo qofka soo dhigay iyo qofka soo raacay iyo qofku la hadlayay, dharcad xataa naaga samaysta. Haddaydaan kamarada gadan karin dad, dad bay garaysta oo mushaar siiya. Muxuu yahay dadkaas? Kamarada indhaha weeyaan. Qofkaas qof la hadli maayo, qof eegi maayo, qof juuqu odhan maayo, waxa weeyaan kamarada indhaha. Albaab walba sida karankaradii ha hor yuu rusanina, albaabka dukaanka qofka soo galay wax gadanahayo baxaya mooyaane, maxay ahayday? Iyo meelaha dadkan danyarta ay ku ganacsadaana, maxay ahayday in ha loo sameeyo ganacsigooda meel gaara? Laakiin maqaaxi baan leh, gaari baa laysoo hordhiga. War qof dharcada samayso, qofku gaarigu markuu kasoo degahayo waa arkaysaa. Waa qof walba oo Soomaaliya inuu weer meeshu joogo waa arkaysaa. Qof shaqaalaysiiso $50 sii, hadduu rabo qof gelinka hore kuu shaqo, qofna gelinka dambe $50 kala qaybi. Waa arkaysaa gaariga laguu soo dhigaayo ka haddaa maqasha kamara maxaa laga matalay? Waa indhaheena kamara waxbay aragtaa kamaro, laakiin what's kamara? Kamara maxay tahay? Kamara waa ice picture waaye, aba sawir. Hadalka wali ma dhammayn, laakiin qofka waa soo qabanayaa. Hello. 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 Oh. Salam. Hey, what's up? Hi. Hey, how are you? Parma, I'm supposed to say, I see slow the virtual in the house. I'm going to have waa suuxinayaa. Waa ISIS flower baa u saaran barnaamijka. Maxaa laga hadlayaa? Qofkii waaba hadlahaya barnaamijkiina waa ku dhex jirtaa, waa daawanaysa, waa laga hadlayaa, wixii baa maqlaysaa. Tabintu ku weydii kule barnaamijka maxaa laga hadlaya? Horta maxaa u tiraahdeen Soomaaliye? Wixii laga hadlaya haddaa la garanayska meesha, horta sug daawo, ogow wuxuu meesha u socdo, wuxuu meeshu ka socdo. Laakiin waa iska soo qabsanaa, su-aal baan ku weydiinaa. That's wrong. A'uudhu billaah. Haddana waa aamusaa, waa dhegaysanaa. Shoog maxay idinku wadarida? Kulligii Soomaaliya ma ISIS baa wadatiin? Shoog baa ku dhacaya marka ISIS laga hadlayo. Waryaana ismuujiya ha baqalina nafta hal mar bay go'daa. Ismuujiya codkiina banaanka keena. Annaga caalamka waxaa ka gadaynaa sida a xaqeena aan u dhacsan lahayn, nimankana isaga qaban lahayn. Ko aniga waa idiin sheegay kamaro
indhahaasa kamara, kamara hadaa maqashaan ice weeyaan, ice ama picture. Indhuhu qofka siduu u ogyahay bay qaadaan. Qofku marku uu maxay ahayday indhuhu waa kamaro, qofkii baad arkaysaa, dharkiisi baad arkaysaa, timihiisi baad arkaysaa, wejigiisi aad arkaysaa. Waxba qoraal uma baahni, maskaxdaad ku qorata, cajalada maskaxda. Kamaro waxbay qortaa, kamaro gaaladu waxay ka alifeen ice indheheena. Kamaradu wax ma qorto. Marka qofka dharcadka ah inuu la arko ma aha, waa inuu isagu wax arkaa, waa inuu meel ugu gabadaa aba aqal gudihiisa daaqadaha oo kale. Haddaa business tahay, qofka waxaa siinaysaa qol aba meel maxay ahayday isaga ku habboon, halkaas ku jirahaya wixii eeriyada la dhigahayo oo dhan ayuu arkayaa. Haddaad madax tahay gurigaaga, ani waxaa idiin sheegaa dadka madaxda aho, walaalayaal, khasamaa inaa qof qabsatid maxay ahayday qofka guriga kugula nool badanaa ma fiicna. Laakiin qofka markuu business la yahay waa la xisaabtami kartaa, waayo saaka meel baa fariisisay, intaasoo gaariga soo dhigay, qofku meel buu ku jiraa, gaarigaasaa lasoo dhigay, ka dhaqaajida qof kalaa loo diraya. Motion qofkii kamarada ahaa oo isagu wax actionka oo dhan qaadayay inaa idinka la socodsiisi u banaanka u baxbaxo oo dhowr jeer u dhaqdhaqaajiyo baabuurta dadka maaha, waayo isagoo ma fiicina. Laakiin qofka maqaaxida iska leh ama dukaanka iska leh ama businesska iska leh wuxuu dhaqaajinayaa qofka uu adeegsanahayo guduhu ugu jirahayaa. Intaa for example kasoo horjeeda ama kasii jeeda ayuu dhaqdhaqaaq badan ka samaynayaa, siduu u eegay aqalka gudihiisa saansagana loo arag. Weliba qofka xataa waxaa la dhahaa dhar lagu soo raacayo, dharka waa inuu bedbedeshaa, waayo kamera ma awoodaan, waa la dhameeyey. Laakiin qof $100 bisha hadda waa awoodi kartaa, waayo haddaa business furatay $100 naftaa ka qaalisa waa inaa bixisa. Qofka markuu qofku arko uu qof uu ka shakiyo arko ama uu dhaqdhaqaaq arko ama dad afka isa saarsaarayo arko, waa in qof kale loo diraleya meesha ka dhaqaaqa. Halkan waa maqaaxi, qofka gudaha galahaya, ridda laga galahaya maqaaxida, qof walooba bahasha yara lagu baaro qarxiska, waa wax lacag yar $500 ma gaadho. Saa u mare airbordada samtim lagu baaraa, booliisku waa inuu wada wataa oo loo gadaa booliiska lagu daadiyaa qarax baadha, airbordada lagu baaraa. Haddaan fargalkaa yaroo kale, anigas fargal maybe saacadaa yaroo kale ay xidhan, waa lagu qarxin karaa dadka, waayo way programiyaan, way yaqaaniin sida loo programiyo. Aniga Ilaahay baan ku dhaartay waxaan wax qarxina waa jin. Aniga baytariga inaan geliyo oo taymka ka hagto ma wax kale kuma samayn karo. Qof baa furfurahaya oo bilaayo ku kala samaynaya, aniga ma garanayo, waa easy. Waa afartedaan kasoo bixina waa tusaa, waa saacad. Saacad waaye, sometimes kamarad saacada baa jirta, way jirtaa kamarad saacada, waxaa jira mobile saacada, waxaa jira oo waa saacad. Laakiin kamaro haystaa waxbuu duubaa, wararigii hadday ku dhex jirto maanta lala qalanayo maba kasoo dhex saaraaqaa, Ilaahay baa leh. Laakiin cilmigeedaan bartay, waa bartay sababta wax qalin baa ku bartay. Laakiin cilmigii wuxuu rabaa inaa kala furfurtid. Cilmigu waa mida qoraal ku qori kartid, iyo tusaale, iyo maqal, waa maqal iyo qalin iyo aragti. Laakiin farsamo waa gaar, farsamo waxaa la yidhahdaa wixii gacanta laga sameeyo. Aniga gacanta ma aqaan, waxba kama samayn kara gacanta, laakiin wax waa qori kara, wax waa arki kara, wax waa maqli karaa. Farsamo makaanig baa yaqaan. Nimankan ISIS waxaa naloo sheegay makaanig adduunyada meel kasta qofkii makaanig inaha gareeyaan, adoo makaanig kuyo garishkaa ka shaqeynayo waana la shaqeynaa, garishkaagana waa la shaqeynaa, garishkaa ka shaqeynaa waa makaanig asaa furfuraayo. Samtan dadka qaar badan baa carara, I don't know, waa xanuunsan yihiin dadka samta roonga, waxba musbaar baa ku midan bilis sigaraa lahaa, wax yar biyaan soo qaadanay.
waxa marka qalinka iyo buugga iyo qoraalkaba isku fuuqsadaan kuu sheegaa waa farsamo yaqaan. Bilis, inoo shargareeya barnaamijka maxay ahayday in aniga wax iga faa'iidana doonayaa, kaas aniga wax afar socgaala saa noogu wada waxbay nagu shubaa. Waxaa idiin sheegayaa markaa yaa isku fuuqsaday mutacallinkii iyo kii qalinka la orday iyo shahaadada. Wallaahi midaan qorin oo akhriyin baa isku fuuqsaday oo farsamo yaqaana kulligood waa ashuun buu geliyey. Wax ma qoro, wax ma akhriyo, laakiin wuxuu yaqaanaa sida wax loo furfuro barta, farsamada gacantuu barta. Adi farsamo gacanta lagu bartay ninkani waa iska dheerti dharka uska gaabu xiraya waa shaqaysana ma taqaanid. Farsamada gacanta waa mucjiso. Weligaa brofesor sheego cirka isku taqraa, weligaa buug iyo qalin xambaarsanow, weligaa waxaan ku yiri waa isoo qabanaa, weligaa waxaan idi qalin iyo buug iyo balaayo isku soo isku maxay ahayday, weligaa iskuul undhuha kugu soo damaa. Wallaahi ninka makaanig aba telefoon ha farfuro, aba mobil ha la furo, maskax buu adeegsanayaa, waayo maskaxdiisiba waxay ku arortay inuu sida wax loo kala furfuro yaqaano. Aba saacad ha noqoto, aba ha noqoto maxay ahayde mobeel, aba ha noqoto kombyuutar. Anig kombyuutarki lix bil baan barinaya, waa daara waa akhriya, laakiin du faarisiga galo lacag baan bixiya, maba aqamse looga saara, cajil baan soo iibiya, waa geliya kaasa marka haduu ii hagaagi waayana waa ka. Laakiin kan farsamada soo garta si waxbad garanay, wallaahi waxa dhan faariska waa ka gurahaya dag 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 dag. Waa safayna faariska dhanu hal mar buu ka guraa, waayo wuxuu bartay sida loo kala furfuro. Farsamaduu u baaraandegay maskaxdaas u fursaday, maskaxdaas ku kala faqayaa. Yaayna dhameeyey marka ultimo al-shabaab, midka lacagta keena, midka maxay ahayday soo haga, midka dadka basaasa, waxaasoo dhan marka isu keenaa ultimo waxa uu sameeya, waxa ugu dambeeya sameeyaa waa qofka farsamo yaqaanka wax qarxiya. Ninka soo rakibay ee qarxiya ee wax remote-ka sida control-ka wuxuu ugu hagi kara, kaas baa loo geynayaa markaasuu afkay fiil oo dhan dhag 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 maynaysiya balaas kiibuu isku dhufanahayaa halkaasuu ka haganahayaa. Kow, dadka farsamo yaqaanada ah qof walba shaqaalaysiinaya qofka farsamo yaqaanka, abaha kombyuutarada ha kaala shaqeeyo, aba marka faaris kale u geyso, aba maxay ahayday makaanig baabuur ha ahaado, aba makaanig oo dhan ha ahaado, dadka shaqaalaysiinaya si fiican uga eegaan, waa inay daba socdaan. Waayo qalin iyo buug kase haddaad taqaanid, ninka farsamo yaqaanka isagoon qalin iyo buug aqoon buu qorta ka jarayaa. Aniga waa idii sheegay ISIS-na qof walowba oo maqaaxile aba hudheelle aba meelle qof gudaha ku jira oo kamarada indhaha kamarada indhaha kamaro haddaa maqashiin waa indheheena, waa idinku celinaya dadka gadaalka soo galay, kamaro haddaa maqashiin waa indhaha. Wax ma qoro, wax ma akhrido, wax ma eegto, waa kamaro. Laakiin maxay ahay kaydisaa, waxay aragtay bay duubtaa, halkaa ay duubtay maskaxdaan hadho waa loogu yimaadaa, waa laga dheehdaa aba waa laga daawadaa. Maadaama aynaan kamara haysan, qof walooba shaqaala anidu ku celiyo, qof walooba shaqaala waxaa samaysataa qofka kuu jooga, qof aan la arkayn oo maxay ahayday guro gudihiisa ku jira oo dhaqdhaqaaqa eeriyada jooga, xataa xaafad walba laba qof basay shaqaalaysan kartaa. Haddaa isku kalsoon tihiin, xaafad waliba saddex qof aba laba qof sakad iska soo horjeeda, sakadaana qof baa laga shaqaalaysiinayaa oo xagga dambe ka hagaaya, sakada horena qof baa laga shaqaalaysiinayaa oo xaggaa kasii hagaayo eeriyada eegaya la socda, aqal gudihiina ku jiro, maqaaxidaada baabuurka iska soo taagahaya, imaanahaya, qofka ka dhaadhacaya, qofka baabuurka markuu dhigo aan soo noqon,
ilaa waan garanaynaa hadda marka aniga baabuurkayga aan rabo inaan cunto gato baabuurku waa ka soo dhaadhacaa waa imaanaa meeshii laakiin maxaa la rabaa markaa hudheelka soo galaysid wax yaro qofka check up lagu sameeyo bahasha yara qaylisada ah oo sheegta wixii bir ah sheegaysaa jirta sidaanbaad qofka u marinaysaa maqaaxi markuu soo galaayo ridda qof waa maqaaxida loo dhigayaa saas ugu eegahayaa baalku markuu qayliya qofkani xataa qof keliya hanaga dhinto oo qof dadka baadhaya ha dhinto dadka gudaha ku jira waa cararaya marka qaylada maqlaa oo ridaha kale ka yaacayaa aba ridda kale furaa la odhanahaya waa la arkay qofkan inuu wax sameynahayo xarakaad sameynahayo oo wixii qayliyey laakiin waa seexana maal walba waana la dhameeyo taas tala maaha ayaga intay sameynaa in ka badan waa inaan sameyno inta iyaga nagu sameynaya in ka badan waa inaan sameyno aniga intaasaan ka soo diyaariyey al-shabaab iyo dadkan waqooyi oo akbar isiska waaweyn noqday oo maxay hayda aan geed ugu gabanaynin oo raba inay dadka jaawareeriyaan cid ay jaawareerin dambena oo qofka ka jaawareeriyaana dee waa jaahil jaahilla jaahilku ma aha qofka wax qorin oo wax akhriyin waa qofka maskaxdiisu aysan waxba gelin qofka duusa maskaxdiisu waxbaba aysan gelin maanta dhaada hadalka ku durtid aysan maskaxdiisu waxba gelaynin dee waa jaahil jaahilkuna dadka unbuu dhammaynayaa because jaahil baa maqaaxi furanahayaan xuna gelin waxa loo sheego aan midh kasoo qaadanaynin aan sakuuradki qaadanayn aan qaadanaynin maxay ahayday maxay ahayday aan qofkii shaqaalaysiisanayn aan seeftiga adkaynayn baa maqaaxi inteeleg buu iska soo furanahaa in yaroo lacag intuu helay jaahil lacag helay dadku dhameeya ha dhowna isiskii baa meesha kuugu imaanayo kuugu gumaadaaya marka qof jaahil oo maqaaxi intuu soo furtay aba maxay ahayday xafiis furtay oo quudhaynin shaqaalihii iyo qaadanaynin wixii lagula taliyey dee waa jaahil isaga in qofka maqaaxida le dembiga maqaaxida ka dhacay in qofka maqaaxida la loo qabsado magtisa laga qaado weeye annaga waa idiin sheegna waa idiin sheegna waa idin ku celinaynaa fidyowgana dib u dhegaysta waxa weeyaan qofka maqaaxi markuu furanahayo waa inuu seeftiga ilaaliyaa dad hadduusan kamara gadan kare waa inuu dad shaqaala oo gudaha ku jira oo qol ku dhex jira oo aan la arag oo eeriyadaas qofkii soo istaagahayaba eegahaya waa in la samaystaa laakiin haddaadan samaysanayn oo jaahil lacag helay noqoto borso iska xambaarsan dadkana waa dhammayn adna waa dhiman waayo meeshan cuntaan ku karinayaabaa odhanaysaa cuntaan u baahana waa ku imanaya waa kaa gadanaya meeshaan ku dhint seeftigayga ina adiga qaadid waayo waayo maqaaxidaadii baan imaada aba hoteelkaad seexanaysa baan imaada gaaraha banaanka la ii dhigo dadkii baa ku dhammaaday maqaaxida gaariga banaanka yaalay baa qarxay adduunku dadka waalwaalan baa waxaa ku shaqeeya waxaa ka hadla gaariga maxaa gaarigan qofka kasoo degay qofka kasoo degay qof u dhigo resessionka meel ka mida qof ku qari qofkaas gaariga qofka kasoo degay oo dhan ha eego xataa qofka cuntada kaa cunahaya seeftigiisa haddii gaarigiisaasi wax eeriyadaa maraya la eegeego la arko hadba loo baxo la eego waxa waxuu gelinahaya aba wax wax ugu xidhahaya waa la arkaa wixii baadir garanayo dhan waa la arkayaa wareeba maxaa meesha ku sameynaysay aniga maba dhahayo maxaa meesha ku sameynaysay waayo adduu gaariga taabtay maxaa ku sameynaysay maba dhahayaba waa ordayaa dadkana waa caymadinayaa qofkiina waa arkay oreedi siduu ekaa kamaro markaa waa taas waa idiin soo dhameeyey hal qodob baa i haray waxa weeyaan dhinacan soomaalida ee galbeed eba u gadeen oreyaal hal talaad siinaa dad aniga dad aan arkashale dad fayowmay ahayn waxba aniga idii qarin maayo waayo aniga runtaan ka hadlaa wix aan shale meeshaa ku arkay wax fayowma wax caalamka lagaga dhaqmana maaha war dad waa la dilaa dalkaagana waa la xoraystaa dalkan gumaystihi cadaa baa gumaystaha madow ku wareejiyey khilaaf dadka meeshaa ku noola waa iskhilaafi karaa oo khilaaf waa ka dhex dhici karaa khilaaf wuu ka dhici karaa dadka waayo carab iyo laba daanba isugu dhow way isqaniinaa dadka meeshkooda nool khilaaf waa ka dhici karaa qofba wax way aaminsanaan karaa
لكن أولتما دانتا لغا راعا سومالدو وي ماما دا وحي ترادا مقار اي با دانتا دا لغو سيحدا مقار اي واماما عجيبة مقار اي با دانتا دا لغو سيحدا وين ساقة بنا انا اذا كما تقا وين ساقة بنا اذا كعاشتان وطاقتان مويان انا هل ساعة يبربا كترايا مقار اي بادنت هذا لوغو سيحدا وحواك قاد باو علوستا ما ماهداس لكن داد كين الواحد موداني اي سنسفع الفيديو جيسي انا وحالي هاي ما دابا مقار اي دنت هذا لوغو سيحدا السوغة اي مادو هشيو مقار اي دنتي نوغو سيحدا عدو الى هاستيو قميستاس كباعية وميلو غسو ذا چينست دانا والد لا واد انتان ودقال مركو ميل قبسنا يبدالله حرين يديك باو داتا انترين لوسو عباه ساق ساق دولوغو ميلو دولوكان واورا لبحي ودولوغو معي يستي لكن كلمة دا يديسو بادم حيطا انا وحبوبتان وعب عالم كهدا وحبوبتد أضو حري سنة مواد المتيد بالغداية وحنا اللي قوم آمن الكراء بالغداية عالم كا دل مركة الحرين عايو إيه دل مركة الحري سنة سيد إيه دد وحلم بابا وا دينش رسوية وايا وحلو واركا هيا دد يا هيا أو بلي لقدونا وان موادنا هين أو إسكيا عهيا أو قرر كتيرة وحلما بابا وهي محا هانتي دا دي بابا يسا هانتي دي دال كل هاي دادكو باد بابا يسا إنا هاي وحبا بتد ما فيعنا حد دانا كامارا با يسود دابا قادته لوان هاد كار با نيوان قبار كفصلا با كامارا يسود دابا قادته يا جسكا شفاي حالي قونا بادا قف كي تو قو حد اي اقل كان احد سيد قف كان اورا مقابا الشيدان عدو دوني يو هادي وقف ودن هانتي دا دستاي أشور بحين هاي كو قرع سنة هاي مشاعر لغا بحين هاي وحلقا قدن هاي ودن كان والا حرينا والا نظيفنا لكن هانتي دي سقفل قفل كحر هاي هاي هانتي دي لما بوا بكردها ان قف كان هانتي دي سهو سوال نقضو وحاكو ما وحاكو قوس قادة ويدين صوماليا مقدوش هو دع والا ويدون توي علن كاينو صوماليا ملكو دمي guriyihi baa saa loogu faafay agas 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 ka sariirta jiidanaya ka boolka jiidanaya ka shaambow jiidanaya waxaan ku ducuf ducuf baa la noqda maxaa ka faa'iidne ducufnimadii tan iyo cidhib baynaan dhigi weyno cag baynaan dhigi weyno waqooyi waagii la qaxayay dad baa intay bililqeeyaan anaga waxay dhahaan gobolada sool iyo sanaag iyo ceenba kasoo jeedna waxaynagu dhahaan saddex gobol laqa laascaar waxay kuu sheegaya forever laga qaxi maayo saddex gobol laqana maaha saabililqada lagamaba dhisinba annaga dadka ku noolaa wadaadadii waxay odhan jireen magaalooyinka ayaan la taaban wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi hargeysa markii laga qaxayay oo ay dadku qaxayeen anigu ciyaal baan ahaa waxay odhan jireen dadku xaaraan caleeg yaa la taaban yaan la iibsan ka iibsada u gablan kayb sidoo gablan ka guri ka dhisto gablan bay odhan jireen wixii ooran baa muqdisho lagu shubi jiray dad baa qaadayay daalad waagaa muqdisho muxuu ka ahaa waagi hargeysa laga soo qaxayay daalad muxuu muqdisho ka ahaa dad dhulbahantahana la degay seeqana la degaa beererahayo xamarna aan ka cabsoonayn dhulkana aan ka cabsoonayno dadka la dega beererahayoyo baabuur intay ku qaadaa muqdisho geynayay kuwii un baabuur haddana muqdisho intay tageen dib soo raray maxaa laga dheef guri la bililqaysa maxaa ka hel ceeb baa ka hel aqal dadoo dhex fadhiisana maxaa ka helay ana waxaa idin sheegaa soomaaliya etoobiya anaga nagu quus qaad anaga naga barta aqal caruura lagu dhaalo xeeraamiyiina anaga qaxidi ka horeynay anaga qaxan qaane anaga koonfur kasoo qaxnay anaga waqooyi ka kala qaxnay anaga naga barta aqal la bililqaysto soddon cunuga mooryaana lagu dhalo hadhowna dadka qasha anagaa soomaaliya isku samaynay caalam dal marka la xoraynahayana dal la bililqaystaa ma jiro afrikaan cawaana baa bililqaysata dadka ma cawaan baa tihiin dayla soomaalidu waa weyneyd baa cawaanahayda isbililqaysanaysay
reerka kugu xiga ayaa soo galahay aqalkaaga markaad ka baxdid. Inta ushaad iska eego sarraa jiidanahaya iyo albaabada iyo baabuurta. Ma sidii aad rabtid? Ma sidii baad daanaysid? Annaga wax naga barta. Xasbilila qaysanina dalkiinana abid la aqoonsan maayo, abidna sal dhigan maayo. Haddaa waxbilila qaysataa waa nimankan hadda maxay ahayday ku jira jigjiga iyo soomaalida ogaadeen abaa soomaali galbeed waxaa doonaysa wareeva waxaa doonaysa ahaw laakiin waxa haddaa calan doonaysid iyo nadaafad iyo xornimo waa qofka hantida iyo dalka iyo diinta difaaca laakiin qof agagas ah oo sida anaga koonfurta la isdiiranaha isu diiranaya da sida iyadu baad noqonaysa wax raanaysa male dhirbaaxa inta laydla imaadana dalka laydka kicinaya waayo haway baatiin war idinku oromo cawaan baa ku sheegtiin oromo hal magaalo may bililqaysan wixii dadka dhintayna waa arkaysiin hal magaalo oromo may bililqaysan soomaali runtaan isu sheegno tukaamada oo xidhan bay iska hormarahayeen iyagoo alwaaxdoodu wata waxay dilaan doonahaye dad bay raadinahaye because waa muwaadiniin laakiin soomaali muwaadin matid haddaa koonfur sheegtiina muwaadin matid haddaa muwaadin tahay kuwii hore muwaadiniinta sheeganayay dhashi ay dhaleen iyo xaafada iyo naagay qabeen unbaa isbililqaysanayay maxay ahayday waqooyina iyagounbaa daarahooda dumiyey bililqadana wixii la noolaa iyo wixii dadka deganaayo aan muqdishona ka baqayn xaggana ka baqayno maryaanta unbaa kala raranahayay ana waxaa idiin sheega kuwa waqooyi kuwa maxay ahayday soomaali galbeedaba ogaadeen shalay waa laydinku arkay mar labaad ayaan laydinku arkay beesha caalamku way reboorgaraynaysaa caalamka waa la reboord garaynayaa ma kala wacan tahay magaaladan waa la bililqaysta iyo magaaladan askartii iyo gumaysigii baa laga saaray hantidiina waa nabad magaaladan hantideedu waa nabad iyo magaaladan dadkiina leynayana gumaystihii waa laga saaray oromo tukaamadaada naga raro dhulka iyagoo kuma rabno hantidaada raro laakiin sida ayixii baan ku degahaya caagadda biyaha calagoo biyaho cal idinkii baana iska duubahaya caalamka oo dhan waa la daawanahaya haway baa laydi qorayaa haway sidii muqdisho dadka ku nool iyo hargeysa dadka ku nool caalamka hawayda u qoray wallaahi iyo billaahi iyo tolaahi ADA-gii dadka ku nool hargeysa haway baa la qora liiskay ku jiraan isma baadhaan koonfurta soomaaliyana haway baa la qora dadka inta wax laga weydiiyaa soomaaliya anigu runtaan ka hadla been agteeda kama hadlo ma taalo dadka inta wax laga weydiiyaa inta maxay ahaydeen aan laga qaxin hadday garaadadeeda tahay hadday cuqaal tahay hadday wax gara tahay dhulka aan laga qaxin ee la burburin ee dadkooda ayan qaxin ee dadkooda aysan isbililqaysan ba caalamka wax laga weydiiyaa waayo markaan anoo kuleh forsaambal laas caanan ku dhash 24 hours idoor baa nagu soo duula yur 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 baanu nidhaahnaa maxay ku soo duulayaan waa dad dalkooda gubay daarahooda dhulka la simay caruurahooda qaxiyey qaxoontiyadii agagaarka alleeda ka dhowaa seef tala galay isbililqaystay kala isdilay wiciil qaba maxay ahayda aan garanaynin sida uu yahay siblid siblid ba sibladkii bay laynahayeen sibladkoodii bay laayeen annagana waxay doonayaan in anaga aynaan siblad layno annaga haddaanahay dadka ku nool ilaa boosaaso ilaa boosaaso ilaa laascaanood ilaa NFT weliga annaga waxaan maana arag ay shalay ay dadkani sameeyeen laakiin ceeb bay noo soo jiideen waddanka laba bili la qaysto waddan haddaa qabiil ani hadda hadaan burca haddaan la soo dagaa soljar inaan burca la dagaalaan rabaa laakiin ma raba aqal burcayn la dudumiyo aba hanti laga soo qaado laakiin dadkeeda waa iska celinayaa xabad bensinka ka gelinaya laakiin aniga ma doonayo guri soomaali ah iskada ajunabiya kan waa soomaali ajunabi baana u socon inaan bililqaysto laakiin kan soomaaliga isaga way baadirgareeya ana waynan baadirgareeya iska celiyo ataak hadduu igu sameeyo waynan defense sameeyo defense waynan iska celiyo laakiin caruurtiisa iyo guryaha soo bililqaysta maaha isaaq laakiin hadduu helahayo hal marba hof
laas aan albaabada ka guran lahaa. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi iyaga dhexdooda isbili dhaqaysanayay oo jigjiga ku guray oo iswada garanayay maxay ahayday aqal aqal isu garanayo isbili dhaqaystay. Anaa dhagahayga ku maqlay dhagahayga haa waagii 8 ay dheerka la qaxay dadka qaxay gaasay xiraada daarad baan qaxiyay war daarad soodi kale waa baxsana waa jabinay baarad lila baxsaday oo la jabiyay walaalayaal ila dadka kama gadaysiine nin aa baxsatay oo jabisay alaab ma raran karaa alaab ma raran karo laakiin adigunba askartaadiyo maxay ahayday nimankii mucaaradka dowladda ku hay dalka dumiyoon baa dabi diibi la qaystay idan raray oo dad u dhiibanaya alaabta ilaa koonfur geeya yana su'aale ayse bay yana sushi haddana hadda helaysan waa bil la qaysanahay idan naas aanu laakiin ma idii suurto galayso anay laakiin waxa uu sheegay wadan markaa xoreynaysiin caalamka waa ka mamnuuc in hantid shacab la taabto caalamka waa ka mamnuuc in la gurto hantida qofka uu leeyahay hadday guri tahay hadday maxay ahayday in cunto tahay hadday gogol war caalam or efa hantida dalka waxay tahay lama goobo war xataa shacabka mamnuuca xukuumadda waxeeda baan iyo waxaas I don't care waan anaga maxaan aga galay waa hanti shacab oo baanku lacagta shacab baa iska leh laakiin gabramatee meesha xukuma lagala xisaabtami laakiin tukaamaha ku faafa baawurtaa bililqaysana waa hanti laba boobo waa mamnuuc hantidu walaa baanka ha ahaato lama boobo laakiin haddaa xboobaysid wax munaasabado dabibaaranka iyo waxyaalahaas hagaagsi laakiin dahab tukaan la leeyahay dahaba dad hantidiis guryo waxaa lagu qorahayaa waxaa lagu qorahayaa calaamad baa lagu hoos qorayaa question mark ba ku saarayaan question mark waa kula xisaabtamahayaan waxa waa ku weydiinaya laakiin hoosta maxaa kaa saaran question mark ma taqaan magaalo hebla magaalo hebla magaalo hebla markii waagii waxaa dagaalamahayee hantidayadii baa nalaga dhacay waana la gowracay intaas oo kun baa ku dhoofa laakiin haddaadan meesha aad un dagaal uun uu dhacay oo lagu dilay qofkan qofkii laga dilay jaraa'idaa qora waxbaa loo sawiraa waxbaa la arkaa qolo walba wixii laga dilay waa la arkayaa kuma dhoofi karaan markaa 80,000 oo kale ma odhan karaan aba 100,000 oo kale aba 500,000 oo kun oo qoys kuma odhan karaan magaaladayadii dhan baa la gubay laakiin 500,000 qof magaalada hadday ku dhimato oo aan hanti la bili laqaysan oo aan wax kale lagu sameyno dad uun la laayay magaalada heblaana laga soo barakiciyey okay waa lagu soo barakiciyey magaaladaas waddankaas maadan lahayn maxay ku dajiyey qofku laftigiisiba waxaaba laga furahayaa buug intee leeg haddaa oramahay maxaa magaalada hebla ku dajiyey taariikhdee soo degtay maxaa ku sameyn jirtay dowladdaas markay haysatay dadka maxaad ku sameyn jirtay isagaaba question mark galahaya dambi buu cagiisa jug ku dhaayaa qof laakiin marka la magaalada dhan la bili la qaysto ee haweey laga dhigo taaraad muxuu dibadaha ku imaada muqdishana laga soo qaxiyo dad iyo beri midna nolomeel markaasa af hal malaayiin oo daarooda dibadda imaadeen haweeya markuu arkay magaaladina bili la qaystay oo wixii gam ugu soo joogsaday buu daarood soo daba kacaysna yiri ana waa la soo laayay saasaykana waana laga daba keen waan isagna aynu beenta isugu sheegayna daarood wuxuu ku soo dhaafay waayo maxay sameeyeen haweeya markuu dalka qabsan dalka bililuqa ugu dhaqaaqa baan iyo aqal iyo kijo iyo sariir midna mucafiyeen daarood muxuu yiri gurigaygii muqdisho ahaa shib mid aan weligiiba muqdishoba arag iyo kismaayo oo geelis iska raacanaya baa yiri muqdishaa ka iba xaafad heblaankay sareere xataa waa layga qaata saa diyaar saas loogu soo daablo muqdisho teedhiyaba teedhi 7 years bay sidaa taa waayo caalamkao dhan qof walba oo dhoofaa buugga wuxuu gelinahayaa halkaasaan ka qaxa halkaasaan ka soo qax markaasaa waxaa la qorahayaa
qabiilka halkaa degan dad ayuuranti ah oo haaway ah oo wax dirta liiska lagu gelinayo caalamka. Anigu waxyaalaha ka hadlaa waxyaala beera maaha iyo waxyaala layska soo sameeyey. Yes, 10 qoys markay hal mar ku wada marto xaafad Hebland degna aqal layma dhaafin oo naf layma dhaafin oo kufsi layma kufsi baa laygu dara. Xaggee ka socday oo xaafadda iyo kiiskiisa isugu aadiyo saasaa loola boodayaa. Magaaladiina waxaa la qorayaa wanted. Qabiilkaasna caalamka wanted buu ka noqonayaa. Waxa waa lagaa weydiin laakiin question mark baa ku saaran. Ma qutushaan in la wada bililiqaystay oo koonfurta Soomaaliya dhan la wada bililiqaystay caalamka ku jirta doorbin baa saaran. Question mark weli waa saaran yahay in la bililiqaystay dalkaas dadka dadna ku dhintay guryihii la dumiyey. Waxay la bililiqaystay dad lalaaya la kufsaday, waa qorantahay la kufsaday baa qoran. Dadku waa markaa kiis bay kugu helayaan. Aniga hadda markaa annagaa Soomaali oo soo jabnaya dadkiinan galbeedo aba ogaadeeno question marka annagana kore iska ilaaliya. Waxa aashalay samayseena wax xun buu ahaa. Ani waxaanba moodayay Soomaali inay qaxa iyo dhibka iyo dagaalada inay wax ka soo barteen, laakiin dad wax ka soo bartay uma ekidin. Cagadaha biyaha aad boobayseen oo caalamka idin ku jira haye. Tukaan baa lahaa oo caagad xataa layma dhaafin boodhanayaa dhowto qof tuqaxo oo yeena saar isu dhiibo oo waddankiisa dhan ka ordo oo waddan kala tago boodhanayaa magaalada Hebland degana tukaankayga inta la bililiqaystaa kufsi iyo jibdi la isugu keydara. Kiiska ugu fiican buuba helayaa diyaaradu soo raacaya. Kadhow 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 waraxaa Soomaali hore nafugu soo weyday. Adeer haddaad dal xoraysanaysaan xornimo doonaysaan Soomaali galbeeday dadka bililiqada iska joojiya shay ha bililiqaysanina, laakiin qofka aragtaan hudha ka waraabiya hudha birta dalka idinka iskale idinkoo Soomaali ah oo waddankiina degan. Gumaysti Ingiriis baa yimi, gumaysti wuxuu ku wareejiyey Madoobe, gumaysti Madoobena wuu idi dhameeyey wuu idi laayay caalamka idi qoranta. Laakiin idinku question mark haysa saarena idinku question mark haysa saarina. Haddaa question mark haysa saartay aqoonsina heli maysi waayayaha dad haweyho oo caagada xataa biyaha boobahayo wax dafahaya yaa ida aqoonsan. Aniga waa idii sheegay aniga agteeda wax la qariya ma yaalo Soomaali. 10 baan qoraa, 10 ka aan qoro waxa weeyaan xaqiiqadu ku saleysay. Aniga yaa idhihi kara caalamka ma qorna Muqdisho in gabdhaha la kufsado masaajidada lagu kufsaday baa qoran. Caalamka buug buu ku qoray waa yaala Austria question mark baa saaran. Inay dadku soo dhaafeen waana la kufsaday, in lala in Muqdisho lagu soo wada dhaafay oo been la wada sheegay. Hargeysa qaxeedi waa diideen. Hargeysa qaxeeda laguma dhaafi jirin. Itoobiya baa la tagi jiray dadkii koonfureed markay soo qaxeen bay ku dhex darsameen. Maxaa loo diiday oo Hargeysaawe loogu soo dhaafi waa waagii Hargeysa laga qaxay oo loo diiday. Waxaa loo diiday iyaga dhexdooda waa isbililiqaystay. Iyaga dowladdii baan duminay la waxbaan iska celinayna yidhi laba af baa ugu wada qoran. Dowladdii annagaa duminay bay yidhaahdeen haye. Maxay ahayd dowladdiina waana lays. Okay, dowladdi waa ku lays, waa ka bixisay, maxaa ku bililiqaystay? Laba kufsan dadkii qaxoontiyada aagga ul yaalla oo dhan bay caalamka waxaa ka qoranaya iyagu laayeen. Baangad bay inta iyagu u qaateen bay dadka eber ka dhigeen ilaa Jabuuti bay baxsadeen. Waxay qoran yihiin ilaa xuduudda Jabuuti inay askartoodu gaadhay. Law yacad askartoodu inay gaadhay bay qoran yihiin. Maxaa loogu qora? Maxay ugu soo dhaafi waayeen? Waxay ugu soo dhaafi waayeen lama kufsan. Iyagaa dambiilayaalaha, ayaa dowladda Soomaaliya siyaad barana la yiri caalamkuna dowladnimo uu for ever heli maayaa. Waxbayay Soomaali baabeen, waxbayay qarax maleegin, for ever black list baad kaga jirtiin. Anaa reer waqooyi liisaskiina og black list baad kaga jirtiin. Maxaa black listiga idin geliyey? Idinkaa isgeliyey, idinkii dowladda wax ka dumiyo yiri dowladdu waa iska burano, siyaad baraa iska burane, baa dib aqalad intaa ugu soo noqoteen baa bililiqaysteen. Idinka waa isbililiqaystay.
idinkii baa dib isu boobo isu laayo laba qabiilo markaa dowladdu dumisee baa laba qabiilo gamta isugu joogsateen dhexdiinni hee waa haweey meel fadhida caalamku ee this is Paris people dowladdoodu waa dumiyeen iyagana waa isdhameeyeen tartiib waa laga dhaqaaqa ilaahay muxuu ku bixiyey odayaal soomaaliyeed aan aruura u noqdo mooyaane forever meel laga guuray oo waxay noqon lahayd baaba ah laakiin odayaal soomaaliyeed oo maskax leh oo gadabirsay dhulbaantaha ilaahay usoo diro yiri adeer baaris weya waxaana wadii gadabirsay xasuuqeen baa xataa yiri adeer caalamka nagu soo jeedinina in laga caqlo badan yahay dadkan qooyi degan waxay hadda inoogu samaynayaan alqaacidada u noqdeen waa caqligoodan caqliga aada ugu filayn laakiin waxaa idin sheegaya caqliga idinku filaado ma helaysin aqoonsi caalamka waxaa ka tihiin dad baaris waa hore diwaanka waxbaa idiin galay inaa idinku dowladda rideen oo aad tirahda waa iska celinay haddana idinku aa islayseen haddana aa isbililqaysateen baa qoran laakiin quruumo kale hadda idinku soo duuli lahaa idinbililqaysala idin kufsan lahaayeen waxaa la dhihi lahaa waa wax jira si aad bari askartiisu idima kufsan waa wax qoran meel ay ku qoran tahay si aad bari askartiisu aana kufsaday ma jirto idinka naagihiinana iibinahayay askartana idinka ukeenayo ka gadanayay idinka naagihiina saa lagu sameeyey baa caalamka u sheegay maxay beentu taraysaa laakiin hawiya isaga waxa u sameeyey markii la isbililqaystay kufsigii iyo bililqadiiba iyaga ku dambaysay dowladdii waa saarnay waa qaxinay dalkiina diiratan ku noqona question mark baa idi saaran waxaya been laysu sheegay laakiin hadda ana waxa moodan in wax naga barteen dadkan soomaali galbeed ka soo jeeda ee ogaadeen adeer cashar baa wallahi caalamku idii dhigahayaa magacii ogaadeen baa inta lagu soo dhaafa la odhanaya ogaadeen baana laayay adduunka o dhan lagu marahayaa dadka habililqaysanina dadka iska celiya hob ku dawdaba laakiin habililqaysanina hana kufsanina waxnaha kufsanina waxna habililqaysanina laakiin qofka marka lasoo dilo meesha lagu dilo uu ku dacwoodo yiraahdo waddankaasaa laygu soo dilay country soomaaliya clan 5 waa dhulka ogaadeen waa dhulkii soomaalida maxaa ku dajiyey baa la leeyahay maxaa ku dajiyey dhulkaas caalamku itoobiya buu dhex gelisaya laakiin dhulku inay soomaali ogaadeen ay tahay oo soomaali leedahay baa ku qoran maxaa ku dhex dhigay maxaa u dhexaysay maxaa hantida ugu samaysatay dowladdaadii hore xoog kugu dajisay baa la leeyahay isagaa daalac loo qabsan mana idinku soo dhoofi karo laakiin idinku haddaa ayaa wax diiranahaya noqotaanoo guryaha dadka diirataanoo kufsataan dadka de waa laydinku soo dhoofahayaa kuwesha ninkii haysta iyo ninkii doonaya in lasoo qabto ani waa idii dhameeyey waa idii fadhiyaa laakiin maad lahayo haddee tuubi qof meega soo qabsada bisaa rabaa dadka shuruucda caalamiga wax ka bartay inay soomaalida u iftiimiyaan yidhaahdaan waxyaalaha aan waddamada ku hagaagin ee hadda aan kasoo sheekeeyey dad bartay oo ka hadla oo wax u sheega ayaan rabaa meega qofkii soo qabsan karaa soo qabsado soomaali marka run laga hadlo waa sasaan maahayn waa qaxa wadnaha saa u kurbanaya bagbagbagbagbagbagbag aniga runaan ka hadla adeer caalamkana waa u tirjimaa waxaa idinkula hadlay hal xabay dhaafamay haddaaba soomaali baa idinkula hadlay hal xamay ma dhaafay af ingiriis banku ayaa intaa raba ku sheegaya waayo waxa waa wax lasoo diyaariyo meel ku yaalo wax la barto weeye maaha wax oo laga baaraan degay rasaas weye rasaas rasaas question mark waxaa ku gelinaya question mark waa calaamad su-aal calaamad haddii lagu saaro waxbaa kugu godan magacaaga haddii calaamad la saaro ama dalkaaga calaamad la saaro waxbaa kugu godan dadaa lacag siina dadaan dilaa dadba xoreyna waxbaa booba waxaas caalamka kama shaqayso waxwaa layska celiya waxbaa layska dilaa laakiin hanti dadeed lama boobo wax iska celi dalka wax iska celi laakiin waxa boobi laakiin marka boob iyo kufs iyo waxaa samaysid
waxaa lagu qorana reebku waa mamnuuc, stiliskuna waa mamnuuc. Stiilin hadda wax stiilis wax xadid waa mamnuuc, hadda wax reeb garaysina waa mamnuuc. Laakiin dalkaaga wax raysan kartaa. Dalalkan aanu joogno dhiig baa loo soo wada cabi, rag baa aakhira u wada jira. Dalkaagana marka lagu soo duulo aakhira u tag. Laakiin qofka marka ay dowladdii kaa xoog badnayd ay soo dejisay oo hantidiisay taalo haboobi, laakiin isaga waa iska barakicin kartaa, waa ka saari kartaa wadan. Sharcigu aduu ku qabanayaa. Haddaa qofkii hantidiisii bogta, hantida waa dhaqaalaha, dhaqaalaha lama taabto. Caalamka dhaqaalaha la kabaa, laakiin dhaqaale lama boobo. Caalamka dhaqaalaha qofkii doonaya soo qabo waa soo qabanaa. Inaad is soo qabto ma doonaysiin. Okay. Saq wa saq wa na hadda wiil ka san seenayo. Oo yana tahara ku saq. Meeg ayo ma feera. Qof ilaali saq wa na wa saq wa na 20 minute wa idi haya. Aal wax aniga maxay ahaydeen? Raba meega soo qabsada waa uu ka qayb qaadan karaa, anaga waa uga jawaabi karaa. Meeshan biyo lasma kabinaayo, meeshan rubaa laga hadlaa. Barnaamijkeega waxaa la yidhaahdaa right baa la yidhaahdaa rondon. Markaad qofkay caayo usoo jilba joogsado baa yidhaahdaa maanta waa karbaash. Karbaash baa maanta karbaash. Hadaa maqashiin waa laga gala, luuqa laga galaa. Kana waa ka matajiyaa marka laga gabo public baan ka matajinayaa luuqa laga karbaasha, luuqa laga karbaasha. Wax qaba jawaab ma ku jirto soomaa. Isaa qaba wax ale ma jirto soomaa. Waa ku qanacsantiin baa umalaynayaa su-aalo ma qabtaan. Waana idinka baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waay waa soo qabsadeyna.